Soomaaliya mudane Dr. Xasan Maxamuud mudane madaxweyne soo dhow. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بدونك لبدا أقل يحبناها لبدا قلة برلمان كفدرالك الصومالية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرحد وين أي إيتهاي إن المنطقة اللي كلا سوق يبقى فوريتانك كالفرق اللحاد برلمان كجمهورية فدرالك الصومالية حان بدونك يحبناها لبدا قلة uga mahad celinayaa hawshii baaxadda lahayd ee uu baarlamaanku soo qabtay shantii kal fadhi ee la soo dhaafay si gaar ah kal fadhigii shanaad oo baarlamaanka ku shaqeeyay muddo dheeri ah iyaga oo tixgeliyay codsigaygii iyo ahmiyadda hawsha in hortaallay xilligaas waqtiga dheeriga ah ee aad hurteen waa kan suurtageliyey inaan u jahaysanno dhanka doorashada qof iyo cod maanta iyadoo lagu shaqaynayo sharciyadii aad ansixiseen iyo hay-adihii aad abuurteen idinku guddoonka labada aqal mudanayaal iyo marwooyin waxaan jeclahay inaan idinla wadaago xaaladda dalkeenna ee dhinacyada amniga dhaqaalaha arrimaha bulshada iyo geedi socodka siyaasadda intaba waxaan weli sii joogtaynaynaa howlgalladii aan dalka ka wadnay ee xoreynta iyo la dagaalanka argagixisada khawaarijta ah ee nabaddiidka iyo dowladdiidka ah waxaa alla mahadi ah in dhammaan goobihii laga xoreeyey cadowgu ka quustay inuu mar kale dib ugu soo laabto iyada oo khawaarijtu samaysay isku dayo badan oo ay ugu dambeysay tii doraad balse alla mahadiis aanay dhagartoodu u hirgelin waxaa mahad iyo bogaadin u soo jeedinayaa ciidamada qalabka sida iyo xoogaga difaaca shacabka ee naftooda u huray adkaynta nabadgelyada iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed waxay hureen naftooda way ku dhaawacmeen wayna ku dhinteen ayagoo weliba ku nool duruufo adag oo dalkeenna tabartiisu ay aad u hooseyso meelaha qaarkood waxayse doorteen inay soo celiyaan karaamada ummadda Soomaaliyeed ayna u maraan waddo kasta oo lagu xaqiijinayo karaamadaas soo noqoshadeeda dhammaan degmooyinkii la xoreeyey waxaa ka abuurantay nolol cusub waxaana u bariyay waa cusub waxaa dib looga furay dugsiyadii rugihii caafimaadka masaajidii iyo adeegyadii biyaha iyo korontada oo muddo ku dhow 20 sano ummadahaasi ay ka caaganayeen deegaanada qaar waxay yeesheen garoomo ay ku degaan diyaaradaha garoomo ciyaaraha ah oo ay dhalinyaradu ku cayaarto arrimahaas oo argagixisada markii hore ay mar walba ay u diidanayeen waxaa mahad weyn iska leh madaxda maamulada dowlad goboleedyada hay-adaha dowladda waxgaradka culamaa u diinka ganacsatada haweenka iyo dhalinyarada ee u istaagay xasilinta deegaanadaas kadib xoreyntii iyo sidoo kale saaxiibada beesha caalamka ee la garab istaagay ayagana sidoo kale waxaan sii kordhinay dadaalada dib u dhiska iyo qalabaynta qaybaha kala duwan ee ciidamada oo ay ka mid yihiin ciidanka badda
iyo ciidanka cirka kuwaas oo aan u diyaarinayno in ay ku filnaadaan difaaca badaheenna iyo hawadeenna intaba. mudanayaal maryo waxaan u mahad celinayaa dowladaha ay Soomaaliya saaxiibka la tahay ee hiil iyo hooba la garab istaagay dhismaha iyo qalamaynta ciidamadeena qaranka, gaar ahaan dowladda Mareykanka oo mar walba si buuxda loo garab taagan haddii ay tahay dhismaha ciidamada qaybahooda kala duwan iyo haddii ay tahay dagaalka aan khawaarijta kula jirno. sidoo kale dowladaha kale ee saaxiibada ah ee ayagana noo muujiyey intaasoo kale. waxaa xusid mudan in khawaarijta Daacish ay in muddo ah fariisimo ka samaysteen buuraleyda deegaanada dowlad goboleedka Puntland si ay khatar joogto ah ugu hayaan nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena caalamka ugu muujiyaan inay khatar gelin karaan marinada istiraatiijiga ah ee gacanka cadmeed iyo badda cas. waxaan garab taagannahay ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka reer Puntland ee sida geesinimada ah ugu bareeray inay khawaarijta Daacish ka xoreeyaan deegaanada iyo meelihii ay soo galeen dib ay uga bixiyaan si ay u hungowdo rabitaanka iyo hamiga khawaarijta Daacish ay ka qabaan deegaanada dalkaas. waa dagaal xaq ah, shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogana ay waajib ku tahay inay garab istaagaan walaalaheen dagaalka ay ku jiraan ee xoreynta iyo iska caabinta argagixisada ah. dowladda Soomaaliya waajib cad ayaa ka saaran in ay garab istaagto, waana garab istaagaynaa. xukuumadda iyo dowladda federaalka guud ahaan waxay magacaabi doontaa mar dhow guddi u qaabilsan sidii loo garab istaagi lahay taakulayn wixii awooddan ay saamaxayso loogu garab istaagi lahay ciidamada iyo shacabkaas halgamaya ee khawaarijta la dirirsan. sidoo kale guddigaasi u xil saaran ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dal iyo dibadba inay abaabulaan si looga hortago dagaalka khawaarijta guud ahaan dalka oo dhan ka socda, gaar ahaanna deegaanadaas oo Daacishtu ay khatarta maanta ku hayso. waxaad dhammaantiin la wada socotaan inaan ku jirno marxalad kala guur ah oo lagu soo gabagabaynayo howlgalladii ciidamada ATMIS dalkan ay ka hayeen, laguna bedelayo ciidamo kooban shaqadooduna qeexan tahay oo beddelkoodii qabanayo tiro ahaanna ka yar, waajib ahaanna waajibka ay qabanayaan oo aad iyo aad u qeexan yahay. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aan ka gaaraysa tiradooda, wadamada ay ka imaanayaan iyo goobaha ay ka howlgalayaan intaba. xilli hore ayaynu bilownay isku tashi. dagaalka maanta dalka Soomaaliya ka socda ee khawaarijta lagula jiraayo wuxuu ku tiirsan yahay oo ku taagan yahay dhinac walbuu yahayba, haddii ay tahay midkaa Daacish ee hadda ugu dambeeyey ee lagula jiro gobollada waqooyi bari, iyo haddii ay tahay kii shabaab ee lagu soo jiray labadii sane ee soo dhaafay intaba. wuxuu asal u tiir dhaxaad uu ku tiirsan yahay waa dadka Soomaaliyeed, ciidamada Soomaaliyeed, dhaqaalaha Soomaaliya. inkasta oo dalkeena duruufo adag oo badan oo dhinacyo kala duwan ay ka jiraan iyo isbedello cusubna ee caalamka maanta ayadana ay ka socdaan oo geopolitics waxa loo yaqaanaa caalamku uu isbedelayo. mudanayaal iyo marwooyin, kadib guushii deyn cafinta dhammaadkii sanadkii 2023 waxa aanu u howlgalnay in xoogga la saaro sidii Soomaaliya uga faa'iideysan lahayd khayraadkeeda. ilaa iyo hadda waxaan si mas'uuliyad ku dheehan tahay uga baaqsanay inaan dalka deyn gelino oo aan deyn qaadano. deyn cafinta kadib dalka Soomaaliya deyn ma qaadan, iyadoo ay u furan tahay inuu deyn qaato malaayiin iyo balaayiin aan qaadan karno. dabcan maalintay ku habboon tahayna deynta waan qaadan doonaa marka aan soo dhammaystirno meesha ay ku habboon tahay oo deyntaasina ay ka soo noqon karto. deyn intaan qaadano oon haddaan u qaadan mayna deynta inaan mushaaraad isaga bixino
qaadan mayna deynta inaan kharashaad kale aan isaga bixino. deynta waxaan u qaadan doonaa dib u dhiska dalka, khaasatan ilaha dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha oo deynkaasi si la hubo soo celin karta berri. ma doonayno in dalka Soomaaliya sanada kadib haddana oo u soo istaago in deyntaana laga cafiyo caalamka oo la soo hoos galo. ma doonayno. istiraatiijiyad cad iyo siyaasad cad ayaa dowladda federaalka ay ka leedahay arrintaas. dhanka kale haddii aan eegno, waxaa dalkeenna laga dhisayaa markii ugu horreysay xarun dayax gacmeed laga tago. xaruntaasi waa xaruntii ugu horreysay ee dayax gacmeed laga gano ee qaaradda Afrika ku taalla. meelo kale oo caalamka oo loo habeeyo dayax gacmeed laga tuuro muddadeena laga tuurayo way jiraan, laakiin qaaradda Afrika markii ugu horreysay ee dayax gacmeed laga tuuro waxay noqon doontaa dayax gacmeedka Soomaaliya laga tuuri doono haddii alla yiraahdo waliba sanadkan aakhirkiisa insha Allah. xaruntaasi waxay fursad shaqo siin doontaa kumanaan Soomaali ah oo aqoon-yahano ah. sidoo kale waxay kobcin doontaa dhaqaalaha dalkeena oo waxay sababi doontaa ilo cusub iyo jihad cusub inay keento oo sababta ugu weyn ay tahay in Soomaaliya ay tahay dal lagu kalsoonaan karo, la maal gasho karo, khatari aanay ka jirin. sidaas daraaddeed soo kabashadaas waxay keeni doontaa in mashaariic kale oo waaweyn ayaguna ay dalka ku soo dhiiradaan, dad badan iyo dowlado badanna ay dalka inay maal gashadaan ay u yimaadaan. Soomaaliya inay horumarto waxaan u baahannahay kaalmo dhaqaale iyo kaalmo aqooneed oo adduunka. kaalmadaasi mid sadaqa ah oon ugu baahannahay maaha mid ganacsi ah oo in wax nalala wadaaga ah. khayraadka iyo wanaagga aan leenahay ee dalkeennu leeyahay in la maal gasho, annaguna aan ka faa'iidno, caalamkuna uu ka faa'iido. halkii meesha ay khayraadka aan leenahay noo ooli lahaa annaguna aan ku dulgaajaysnaan lahayn. taas ilaahay idankiis way soo gabagaboobeysaa mar dhow. waxaan sidoo kale heshiis soo saarista shidaalka ah aan la saxiixanay dowladda Turkiga iyo shirkado kale. waxaan rabaa halkan inaan heshiiskaasi aan la saxiixanay shaqadiisa way bilaabatay. qiimeyntii sahankii ugu horreeyay wuu socdaa, waad wada ogtihiin. maraakiibtii iyo qalabkii sameynaya inay joogaan. warbixinada ee kala go'an ee waqtiyeysan ee wasaaradda iyo hay-adda shidaalka loo soo gudbiyey ay nala wadaageen idadiilo fiican ayaa ka muuqata, inkastoo midda finalka ay mar dhow noo imaan doonto haddii aan la yidhaahdo. laakiin waxaan rabaa inaan halkan ku xuso waxyaabaha aan warbixinadaas aniga aan ka dhex dheehday ee aan ka dhex arkay. warbixinadaasi waxaa ka mid ah oo sawirro iyo muuqaalaba ay ku jiraan. khubarada hawshaas haysaahina ay raboorkooda kusoo dareen waqti badan iyo energy badan inuu uga baxo dhulka. waxa la iskaangaraynaya ee la sahminaya waa dhulka bedka badda waay, si loo gaaro wasakh badan iyo qashin badan oo meeshaas yaalahay inay ka qaadaan, si dhulkii oo bannaan loo sawiro oo loo muxaawaxa. yacni qashinkii laga soo saaray ayaa iyo sidii loo soo saarayay ayay ka soo duubeen muuqaallo. waxaa ugu badan qashinkaasi ma aha midii kiimikada ah iyo sunta aan ka qaylin jirnay ilaahay hadda runtii maanan arag, laakiin waxaa ugu badan qalabka lagu kalluumaysto oo badda dhexdeeda looga tegay. shabaag iyo qalab shabaagta ku xiran oo badda looga tegay. sababtuna waa maxay? markabkii markuu kalluumaysto kalluunka waa inuu qaadaa oo dekada caalami ah geeyaa. dekadaha caalamiga ah lama tegi karo qalabkan uu meesha inta iska gooyay meesha iska dhigay. waa qalab mamnuuc ka ah caalamka in lagu kalluumaysto, si aanu dembi loogu qabsan oo kalluunka uu wadaa ee inuu ka faa'iido ka ganacsada rabana aanan loo diidin. intuu iska jaray ayuu badda uga tegay. markaasaa badkeedii dhulkeedii oo dhan waxaa daboolay qalab sidaas ah oo qalabka lagu kalluumaysta, laakiin adduunyadu ay mamnuucday arrimaha environmentiga awgeed. arrintaasi arrin aada iyo aad u xanuun badan waaye. waa daliil dhibaatada yacni dadka sharci darrada uga kalluumaysta badaheenna
inay khayraadkeennii qaadanayaan bisma ah ee dhibaatada ay meesha ay uga tegayaan arrin aad iyo aad u xanuun badan waaye sidaas daraaddeed dowladda federaalka ee soomaaliya iyo xukuumadda dan qaran waxaan u istaagnay sidii aan u suurto geli lahayn badaheenna inaan ilaashano oon qalab tiknolojiya casri ah iyo hadday tahay ciidan intaba iyo hadday tahay heshiisyo caalami ah intaba aan u galno baddeenna sidii loo ilaali lahaa oo khayraadkeenna la dhacayana loo jooji lahaa baddeenna la hadlaynayo oo la fasahaadinayana looga hortegi lahay waxaa kale oo aan ayadana heshiisyo la galnay sharci ah oo qaanuun ku salaysan oo xadidan horumarinta dhaqaalaha buluugga ah ee badda dhaqaalaha buluugga ah dhaqaalo aad iyo aad u xoog badan ayaa ku jira wasaaradeenna iyo hay-adaha hadda la dhisi doono socdaba waxay mas-uul ka noqon doonaan in dhaqaalahaasi doormantiga ah aan ka faa'iidaysano la soo saaro iyo in la ilaaliyo oo waxyaabaha hadda dhacayahay military iyo ciidan bes laguma ilaalin karee hay-ado dowladeed oo mas-uulka oo ilaaliyana aan yeelanno sidaas daraaddeed dowladdu waxay ku jahaysan tahay horumarinta dhaqaalaha buluugga ah sidoo kale urur goboleedka igad markii ugu horreysay wuxuu samaystay waax department la yihahdo departmentiga horumarinta dhaqaalaha buluugga ah departmentigaasi xaruntiisa waxay noqonaysaa magaalada muqdisho dalka soomaaliya maadaama wadamada igad ku jiraay wadanka ugu bad dheer aan nahay wadanka ugu dhaqaalo badan ama ugu khayraad badan dhinaca dhaqaalaha buluugga aan nahay igad waxay go-aansatay annaguna aan kala shaqaynay in halkan laga dhiso xarunta horumarinta dhaqaalaha buluugga ee igad marka ugu horreysana waxaan rajaynaynaa un dadaal ugu jirnaa weli in qof soomaaliya oo xaruntaas oo madax ka noqda haddii aan leeyahay sidaan horey u sheegnay mudanayaal iyo marwooyin soomaaliya waxay u furan tahay ganacsi waxay u furan tahay maalgashi waxay u furan tahay horumar kasta oo dadka soomaaliyeed ay ka faa'iidayaan nooc kasta uu yahayba waxa ayna ka guuraysaa yaboohsigii iyo maxaanku rahday jirintii kaalmada waxaa sharaf weyn mudan ganacsatada soomaaliyeed oo ku dhiiratay in ay maal gashadaan dalkooda kuna aaminaan hantidooda waxaan ugu baaqayaa ganacsatada soomaaliyeed ee caalamka daafihiisa kala duwan jira in ay hantidooda dalka ku soo celiyaan soomaaliya maanta u baahan fursad kasta oo ganacsi oo laga faa'iidi karo caalamka ka jirtana midda ugu weyn maanta soomaaliya ka jirtaa caalam dhismay horumaray wixiisu isku toosan yihiin ganacsiga laga dhex samayn karaay waa xadidan yahay laakiin halkaani waxaa majaal kasta oo laga faa'iidi karo ayaa ka furan in laga ganacsado oo laga faa'iido waxaan ugu baaqayaa ganacsatadeenna soomaaliyeed inay maalgashigooda u soo jeediyaan dhankaas khaasatan dhanka wax soo saarka quudka daruuriga maalin walba in jawaan mucaawana ah uu noo yimaadaay ayadoo dalkeenna intaasoo milyan oo hektar oo dhulbeereed aan leenahay waan cadow ayaa dhulkii beeraha ku habsaday qaarna waa ka kicinay inta kale waa ku soconnaa waan kicinaynaa laakiin waa inaan u diyaar garownaa aan leeyahay ganacsatada iyo maalqabayaasha soomaaliyeed in ay beertaan waad ogaateen dagaalkii Ukraine iyo Russia ka dhaxdhacay food security-ga ama amniga quudka wixii uu ku keenay iyo adduunyada khalqalkii uu geliyay waxaan noqon karnaa meelaha udub dhaxaadka ama u noqda xarunta wax soo saarka quudka daruuriga laba arrimood ayaa jirta oo isku xigo ku saabsan quudka mid waa amniga quudka waxa uu yahay qofka Soomaaliga ah muxuu u baahan yahay raashin dhammaystiran miisaaman meeqa kalori meeqa warka la yiraahdo midna waa food sovereign waxa la yiraahdo inaad xagga quudka aad gob ka tahay kayd aad leedahay adigu aad tahay midka laga soo dalbanayo adigu aad tahay midka aanan wax dalbanayn raashinka la cuno
quudka ah midka aan dambadeed marka marxaladda koobaad amniga la dagaalamayna amniga quudka la dagaalamayna wax soo saar laakiin jihada u soconaa wuxuu yahay inaan xagga quudka aan ka noqono goob hadii aan yiraahdo warbixinada ay soo saareen walaalayaal warbixinada ay soo saareen hay'adaha caalamiga ah sida IMF iyo World Bank waxay cadeynayaan kororka dhaqaalaha guud ee dalka dadka qaarkiis waa laga yaabaa inay ku yaraan baasadii socodkeedii iyo baasadii jabadaha ku dhaceysay waa yaraatay sida hore iyo maaha laakiin cabirada standardka caalamiga ee lagu cabiro kororka dhaqaalaha Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada Afrika ee dhaqaalahooda si waliba xawli ah oo u soo koray oo kormarayo dawladda Soomaaliya waxay ka baaqsatay sidaan hore idinku sheegay inay qaadato wax deyn ah waa ka maaran waxaan isku habeynay qarashaadkeena inta suurtagal ah inaan la barbar dhigno dakhligeena intuu leeyahay inaan ku koobno qarashaadkeena wixii horumarin iyo maxaan ku raadayay aan la wadaagno dhinaca ganacsi iyo investment aan ku raadino iyo kaalmooyin aan ku raadino muddo kooban kaalmada inay noqon doonto aan maxaa waay aad iyo aad u rajeynayna hadii alla yiraahdo dawladda federaalka ah waxay ballan qaadaysaa canshuurahaas aan kula filnaana qarashkeena oo weli noo dhiman oo in badanna aan ku celcelinay dadweynaha Soomaaliyeed inay bixiyaan canshuurta si aan u kabanno oo aan ugu filnaano qarashaadkeena oo aan u noqono gob maahmahdii carabiga ahayd maxay ahayd man laa yamliku quutuhu laa yamliku qaraaruhu war inta gacanta noo hoorsan tahay go'aanadeena gobnimada ah ma qaadan karna kaligeed meelo badanna saasaan kusoo sugnaa jirna welina kamaanaan bixin laakiin markaan isku filnaano ugu yaraan qarashaadkeena iyo horumarinta qaarkeed adeegyada dadkeena u baahan yahay aan baxsan karno annaga go'aanadeena lahaa karna oo dhinac walba ah sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan ugu baaqayaa in la bixiyo cashuuraha waxaan sidoo kale dadka Soomaaliyeed ka ballan qaadaynaa dawladda Soomaaliya xukuumadda qaran iyo hay'adaheeda in ay ilaaliyaan canshuurtaasi inay ku baxdo meeshii saxda ahayd canshuuraha yar ee weli aad u yar tira ahaan ee dawladdu ay u soo xirooday aruus waa kuwa sababay dhul badan oo deegaanadeena ka mid ah inaan xoreyno waa kuwa sababay iskuulaad badan maanta meelo aan iskuul ka jirin 20 sano ee la soo dhaafay iyo 30 sano la soo dhaafay qaarkeed in iskuul laga furo waa kuwa sababay macallin Soomaaliyeed oo dawladda mishaarkiisa ay bixiso inuu arday Soomaaliyeed wax baro ayadoo oo aanan maxaan ku raadayay lacag laga qaadeen ardayga Soomaaliga ah waa kuwa sababay cashuuraadka yarka ahay dawladda Soomaaliya inay bixiso jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo 12,000 oo arday ah oo Soomaaliya ay dhigtaan oo aan lacag maxaan ku raadayay lacagii faraha badnay ee jaamacadaha private-ka iyo caalamka dibadda loo aadayay aanan laga qaadayn waa kuwa maanta safarkii ugu dambeeyay wadanka Azerbaijan aan tagay arday Soomaaliyeed ay joogtay oo master iyo PhD sameeyay oo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ka baxay cashuurtu marka meeshii ay mudnayd intii suurtagal dawladdu way ku dadaashay way marsiisay wayna marsiin doontaa laakiin dadkeena waxaan rabnaa inay ku kalsoonaadaan isla markaasna hay'adihii dul joogtayn lahaayeen baarlamaanka ugu horeeyo waan leenahay wixii inay meeshii saxda ay mareen iyo in kale iyo hay'adihii kale oo u qaabilsan ilaalada inay ilaaliyaan muxuu ah inta mudanayaal iyo marwooyin maanta sidaan hore idinku sheegay macallin Soomaaliyeed ayaa degmooyin aad iyo aad u fog arday Soomaaliyeed saaka oo halkan fadhino hor taagan oo wax u dhigayo wax baraya shalay ma ay jirin maanta dawladda Soomaaliya waxa u suurto gashay iskuulka deegaanka fog ku yaalo in koronto loo helo oo aan maalintii bas lagu dhiganin habeenkiina lagu dhigto oo dib loo soo nooleeyo mar dhow waxbarashadii dadka waaweyn dawladda Soomaaliya waxa uu hirgelisay bara caafimaad in laga sameeyo degmooyinka iyo tuulooyinka fofog aan sheegay bartaas caafimaad ay yeelato koronto
lagu xanaaneeyo lagu qaboojiyo tallaalka hooyada iyo dhallaalka lagu tallaalayo meel aanay ka jiri jirin shalay waxaa suurtageliyey waa cashuurta yartaa ee dadka Soomaaliyeed ay bixiyaan oo lagu kabay kaalmo caalami ah ciyaaya loo cila dhaanshaa ayaa Soomaalidu ku maamaadaan markaad tiraahdo war iskuulkii waa barti caafimaad waa samaysan karaa korontadiina waa heli karaa qaboojiyaalan u baahanahay ama barti caafimaad waa samaysan karaa qofkii ka shaqeynaya kalkaaliye gabadhii ama wiilkii kalkaaliyaha waa heli karaa waxaan u baahanahay korontadii lagu qabooji lahaa tallaalka markaad tiraahdo waa lagu garaabaya laakiin bartii ii sameey kaaliyey ka shaqeynay mishaarka ii sii tallaalkii ii keen qaboojiyihii tallaalka aan ku qabowsan lahaana ii keen marka intaa isdaba dhigto bal waa arkaynaa inta lagu yidhaha laga sii jeesanaya mudane iman weyn dadweynaha Soomaaliyeed waxaan u cadaynayaa in adeegyada dawladdu qabato la sii ballaarin doono waajibna ay ku tahay xukuumadda inay sii ballaariso maalin walba inti karaanka ee la kari karo shacabkuna ay xaq u leeyihiin inay ku helaan duruufo kastoo ay ku sugan yihiin adeeg bulsho oo gaaro meelaha ay joogaan maanta meesha haddii la gaaray meesha kasii dambaysa weli ka maqan yahay adeegii ayadana beri ayaa la gaari doonaa waxaan farayaa hay-adaha fulinta ee xukuumadda inay tixgeliyaan muwaadiniinta baahidooda ay mar walbana ay hadaf u ahaato muwaadin Soomaaliyeed wax ka maqan sidii uu heli lahaa hadba intii duruufta ay saamaxayso ee la kari karaa mudane mar weyn dalkeenu wuxuu marayaa wuxuu soo maray geedi socod dheer oo siyaasadeed meeshii aan ka nimid waan garanaynaa iyo maalin walba meeshii aan soo joogno waxaana soo maray 2 sano oo xiriir ah inaan meel dalka dibadiisa u fadhinay dib u heshiisiin iyo dowlad dhis waa ka nimiday dalka gudihiisa nimiday waa ka soo soconnay odayaasheenii dhaqankaa nimiday waa ka nimiday maamul goboleedyaan sameynay waa ka nimiday maanta waxaan joognaa meel kale oo ah in aan dadka Soomaaliyeed xuquuqdii ay la'aayeen muddo 56 sano ah inaan u celino oo aan dhahno mas'uuliyadiina wadaninimo qaata ee doorta qofka aad ku aaminaysaan mas'uuliyadiina ma rajaynayo in ay hawshaas talaabtaas aan qaadnay waa talaab weyn laakiin 100% inay sidii aan rabnay iyo meesha aan rabnay bilaabayso laakiin taariikhda mugaan dib u eegno doorashooyinka aan dib u eegno dad aan tiro badnayn meesha aan fadhiyo oo anugu ka mid ahay waxaan soo joognay doorasho ugu dambeysay dalkan ka dhacday 1969 voter registration ma jirin digital system ma jirin dadka cidii doorasho rabta ha timaada inta la yiraahdo yaa warqadda doorashada la siiyo yaa qad meel taalana gacanta loo mari jiray markaasaa qofka inta iska soo tirtira qadda hadduu ku guulaysto ku soo noqon jiray doorashada mar kale iyo mar kale haddana uu codayn jiray maanta waxaan doorashada adduunyada waxaa ka dhacda mid la yiraahdo hebel iyo hebel degmada balcad ku tartamaya labada kursi oo taalo hebel oo xaq istaag adna istaag war dadka balcad ku daba safta hebel iyo hebel kow laba saddex afar inta la yiraahdo hebel dad badnaado doorashada qaatay la yiraahdo meeshas kama bilaabayna maanta waxaan ka bilaabaynaa si hab system digital ah oo qofka codaynaya la yaqaan oo tirada dadka codaynaya la yaqaan oo meesha ay ka codaynayaan la yaqaano ayaan rabnaa inaan ka bilowno qalab iyo tiknoolajiyada casriga aan adeegsano waxaan rabaa baarlamaanka federaalka inaan u sheego hawsha noocaas ah qarashkeeda inta badan dowladda Soomaaliya bixisay malaayiin dollar ayay dowladdu bixisay oo qalabkaas iyo tiknoolajigaas lagu soo iibiyo budgetkii iyo qarashkii doorashadu nooma wada dhamma wax badanaa naga dhiman weli waa u baahannahay kaalmo kow waxaan u baahannahay kaalmo dadka Soomaaliyeed ganacsatada dowlad goboleedyada ciddii kale Soomaaliya awooddo
inay ku bixiso muxuu ahaay qaaraan sidii aan ugu filnaan lahayn qarashka doorashada kadibna caalamka inaan weydiisano wixii kaloo intaa naga sii dhinaado inay nagu kabaan sidaas daraaddeed doorashadu waa xaqiiqo way dhacaysaa ilaahay idankiisa intii ugu muhiimsaneed oo ay ahayd oo aan rabnay inaan ku xaqiijino doorashada inay xor iyo xalaal tahay oo aan manipulation iyo isku laablaab iyo aan laga samayn karin oo aan keenayno muxuu ahay korjoogayaal caalami oo qalabka iyo system iskaba kor joogteeya laftiisa waxaan u yeelaynaa waxay ahayday maadaama ay tahay markii ugu horeyso 56 sano kadib dadka Soomaaliyeed inay kalsooni helaan taariikhan leenahay mas'uuliyiinta dad jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya hadana ma aanay kalgay guddoonka labada gole yaa ka mid ah in intana la doorto maalinta dambana doorashada aan weyno aan iska baxno guryaheena tag barrin hadina la dooran waayo inaan iska baxno guryaheena tagno wax dhibay nagu haysa malaha ma jirto sabab aan muxuu ahaay aan dalka qatar u gelino ummadda iyo magaca iyo heybadda dowladnimada Soomaaliya aan qatar u gelino ugu cayaarno ma jirto waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan isku kalsoonaano inta doorashada nooga shaqeynaysan aan ku kalsoonaano dadka mas'uuliyiinta meesha joogaan dalka maantaas mas'uuliyadda hayana aan ku kalsoonaano ayaan u baahannahay mudanayaal iyo marweyn dadweynaha Soomaaliyeed waxay naga sugayaan in kalfadhigan baarlamaanka ee maanta furmayahay oo dhammaystiro cutubyada dhiman ee dastuurka haddii kale dee shaqadii fara badnayn oo soo qabanay oo dastuurka aan ka soo qabanay macno badan ma sameynayso qodbooyinka guddoonka waxaa ka mid ahaa wax badan inay noo kala taxneen waxaasi siyaasiyan waa looga soo heshiiyey inta badan idinkaan idin keennay idin soo hordhigayna dastuurkiyaa muxuu ahay lagu soo habaynayaa inaad wax ka beddeshaan oo haddii aan ulduufnay amaba haddii midda laga deelina damac uuna galay oo annagu walax gaarahoon aan rabno aan meesha ka soo darsanay wixii adinka idin hor yaallaan go-aanka ma dambaystaan adinkaa iskale oo gaaraya laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay dalku waa inuu dastuur dhammaystiran yeeshaa oo aan ka baxnaa ka guurnaa dastuurka ku-meelgaarka ah muhiimadda ugu weyn waa intaasa marka kalfadhigaan haddii alla yiraa waxaa laga sugayaa in uu tallaab kale oo muuqato oo waxtar leh oo ka qaado dhinaca dastuurka iyo dhammaystirkiisa iyo dib u habeyntiisa hadba intii waqtiga iyo duruufuhu ay saamaxaan laakiin aan siino hortabin guddiga madaxa bannaan ee doorashada ee halkan baarlamaanka federaalka uu ku ansixiyey ku dhisay guddiga doorashada iyo soodimaha halkan lagu dhisay dadka Soomaaliyeed ayagana waa u sheegnay idinkuna baarlamaankuna waa u sheegay annaguna waa ku xilxilna waa u sheegay dadka Soomaaliyeed waxa ay ka sugayaan waa waxaas doorashadaas aan sheegnay muwaasafaadkaas la waa laakiin annagana waxaa nalaga rabaa inaan garab istaagno oo aan kabno oo xukuumadda ama dowladda guud ahaan waxa ay u baahan yihiin ay la timaado dadka Soomaaliyeedna ay dhiirigelin iyo inay hawshooda la fududeeyo oo markay dhaqaaqaan ay meel tagaan ay ama muxuu ahay sahan u tagaan ama wacyigelin u tagaan ama muxuu ahay inay soo calaameeyaan ay u tagaan in dhammaanteen aan u istaagno oo aan u fududayno howlahooda waa sida keliya ee keligood ma gulnooma keeni karaan laakiin waa caaradii waranka fiiqneed oo meel walba u hormaraysa waay annaga inteena kalena intii xoogga siinaysay oo muxuu ahay daba taagno waxay fursad weyn siinayaan muwaadinka si uu u xoroobo oo codkiisa oo xor ah oo u helo meesh dadka fursad siinaya waa guddiga waa inaan garab istaagnaa marka oo aan muxuu ahay ku dhiirigelina hawshooda waa taariikh aan horseedayno dadkeena iyo dalkeena aan u horseedayno dadkeena badankoodu fursad aanay horay u soo helina aan siinayno oo ah codkooda inay si xor ah oo xalaal ay u dhiibtaan waxaan bogaadinayaa dadweynaha deegaanada gobollada waqooyiga Soomaaliya ee ayagana muujiyay
arrintaas si xor ah oo xalaala doorashooyin u galay aanan khilaaf iyo dhibaato iyo culays isqabqabsina aanu ka imaanin iyagoo qof walba qanacsan yahay doorashadii lagu kala baxay madax cusub oo la doortay oo mandate cusub la siiyana maanta u jeedaan annaguna meesha aan u soconnahay waa meesha waxaan sidoo kale bogaadinayaa deegaanada dowlad goboleedka puntland oo dowladihii hoose soo qabtay doorashadoodii ayaguna sidoo kale dalku inuu iska daba yimaado hal maalin inay waxaasoo dhan dalka dacaladiisoo dhan nooga wada qabsoomaan sida saxda eed laakiin haddana hadba duruufta meesha ka saamaxday iyo siday u saamaxday annaguna meeshaas u baan raaci doonaayo dalka intiisa kale inaan ka wada qabanno doorashadaan jecelnahay haddii kalena inta duruufta inoo saamaxdo inaan ka qabanaan jecelnahay inta kalena waa naga daba imaan doonaan dadka xildhibaanada sharafta leh waxaan rabaa inay dib u eegaan gobolkan aan degannahay ee deriska waddamada deriska aan leenahay ee doorashooyinka ay ka dhaceen inay isbarbar dhigaan shacabka ama populationka dalkaasi inta uu la egyahay iyo inta ka codaysa kenya oo 60 milyan ku dhow meeqa qof oo codaysay ethiopia oo 120 milyan ku dhow meeqa codaysay iyo meeqa deegaana lagu codeeyay intaba Soomaaliya muddadaas kadib maanta meesha ay ka bilaabaysa iyo deegaanadaas oo kala soo sheegnay oo laga soo wada cudurmo la fiiriyo meel fiican ayaan joognaa oo ididiila fiican leh ilaahay idankiis meeshaas ayaan ka sii dhameystirayna haddii alla yiraahdo waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta ku howlan shacabkii ay danaynayeen inay hogaamiyaan inay xaqiiqada uga waramaan waxa dhabtaa oo saxda ah wadada in la qaadaa inay uga waramaan ma diidayno mana hor istaagayno mana ceebaynayno cilado hadday ka jiraan dowladda in la sheego in la yidhaha meeshaas gaabisaa ka jiro meeshaas kalena gaabisaa ka jiro laakiin mustaqbalka inaan mugdi laga dhigin mustaqbalka waxa soo socda ilaahay unbaa garanaya annaguna waxaan dadaalkeeda u gelaynaa inuu fiicnaado mustaqbal qurxoon inuu noqdo dadaal uguma jirno mustaqbal xun inuu yimaado sidaas daraaddeed in mustaqbalkana dadka loo qurxiyo wixii gaabis ay meel ka jirana la tilmaamo oo la yiraahdo meeshaas gaabisaa ka jira waa dow aan la diidi karin mudanayaal iyo marwooyin dadka Soomaaliyeed annaga ayay dhankeena soo wada eegayaan mas'uuliyiintii xilka ay u dhiibteen ee ay shala doorteen waa annaga sidaas daraaddeed waxaana laga rabaa in dadku waxa ay naga filayaan inay naga yimaadaan haddii ay naga wada imaan waayaan inaan soo gaarno meel dadku ay ku qanci karaan inaan dadaalnay laakiin duruufo ay waxyaabo qaarkood ay naga gaabiyaan ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan idinla wadaago in kobaca dowladnimadeenna ay garab socdaan culaysyo taxadiyaad ama challenges ay garab socdaan kuwaasoo dhinac walba leh amni leh siyaasad leh dhaqaale leh geopoliticska caalamiga ah leh intaba mar walba laba si inaan ku wajahno ay tahayna dowga noogu habboon waxaase inaan ka saa'id calayno oo aan iska xallino oo aan ka shaqayno in aan iska xallino oo aan ka gudubno haddii ay duruufteenna maanta jirto wax nagu adag ay yihiin khatarahooda iyo dhibkooda inaan iska xadidno oo aanay noo geysanin dhaawacyo iyo daame iyo waxyaaba muxuu ahay ama nahakiya ama dhibaatana dhexdhiga adduunyada waa la kala danaysanayaa dal walbana dantiisa ayuu u taagan yahay mas'alada keliya ee jirta waxaa waaye dal walba intuu xoogan yahay oo danihiisa xambaaran kara haddaanan danaheenna maanta wada xambaaran karin kuwa noogu daran intaan cayimanno kuwaas xoogga intaan saarno ma xambaaran karnaa maanta waxa doona waa sidaas sideedaba wax fiican iyo wax xun ma kala dooranayno wax sahlan iyo wax dhib badan ma kala dooranayno mar walba wax wada dhib badanaan kala dooranayna mar walba laba xaajo oo kala labaduba ay dhib badan yihiin yaa kala dooranayna waxaan u kala dooranaynaana inta aan soo sheegay midda noogu dhibka yar midda aan dib u dhiga karno na sugayso biri xalli karno iyo waxa la midka ayaan kala dooranaynaa
marka mar walba inay ogaadaan ayaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in waxa aan kala dooranayna mar walba ay yihiin laba waxyaabood oo dhib badan ee aanay noo oolin laba waxyaabood oo midna fiican yahay midna xun yahay ama midna sahlan yahay midna dhib badan yahay codkeena ma gaabinayno hoos uma dhigayno marka aan u baahannahay inaan kor u qaadno cid kastoo awood leh ama xoog isbidaysa ama maanta Soomaaliya meelay joogtaay waad ka danaysan kartaa isle haddaanay waxaasi dan noogu jirin oo dhibaato ay noogu jirto dhow iyo mid mustaqbal ah intaba ma gaabinayno codkeena waa hadlaynaa waanad aragteen adduunyada diblomaasiyadda caalamiga ah marar badan waxtar ay leedahay meelo badan isku maanaan difaacin awood ciidan oo meel walba noo taagan laakiin waxaan isku difaacnay dhiiranaanteenna iyo qawaaniinta caalamiga oo mar walba aan dul taagannahay aan waxaysano iyo inaan saaxiibo fiican mar walba yeelano cilaaqaadka dariskeenaan hagaajinaa cilaaqaadka gobolka aan ka tirsannahay aan ku dadaalnaa cilaaqaadka hay-adaha caalamiga ah oo aan ka tirsannahay ayaan mar walba ku dadaalnaa waan ku dadaalaynaa waa masalka diblomaasiga ah ee Soomaaliya maanta ay leedahay horena aanay u lahaa jirin inay lahaato ka badanna ay leedahay runtii maanta caalamka marka la joogo waxaan u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed iyo hogaamiyayaasha heerarka kala duwan isku duubnida ilaa iyo hadda la muujiyay inta badan marka gurigeenu hagaagsan yahay dariskeenuna waa hagaagsan yahay dowladnimadeennuna waa hagaagsan tahay marka gurigeenna qaylada ka yeeraysaa ay badan tahay duruufaheena gaarkaana way badnaanayaan aan ka shaqayna mar kasta qaylada gurigeenna ka dhex yeeraysaa inay yaraato dowladduna waxay xoog hore u soo saartay muddadii ay jirtay haddana ay saari doontaa in gurigeenna dhexdiisa qaylada ka yeeraysaa ay yaraato haddii aanan baabi'i karin inay walba ay yaraato oo mid yar ay noqoto ilaa iyo haddana way yar tahay waana ka sii shaqaynaynaa inaan baabino ilaa iyo hadda waan fiicannahay nidaamka federaalka aan qaadanay waxa uu leeyahay unbaan la noolnahay nidaamka federaalka adduunyada dowladaha ugu waaweyn dhexdooda maanta waad maqlaysaan waxa ka jira sunnada nidaamka federaalka aan dooranay meelo badan faa'iidadiisa waa muuqataa laakiin dee waa wax man made ah qof dad ay sameeyeen cilado yar yar uu iska lahaan doona ciladahaasna mar walba waxaan uga gudbaynaa sida si ugu nabadgelyo badan xiriirkeenna caalamka waa soo sheegay waan qurxinaynaa intaan qurxi karno inta danaheenna ay la jaan qaadayso inta haybadeenna iyo sharafteenna dowladnimo iyo gobnimadeenna ay la jaan qaadayso nalala ilaalinayo ayaan annaguna lana ilaalinaynaa waana taas midda aan ugu dhaaranay dadka Soomaaliyeed danahooda inaan ilaalino meel walba oo aan joogno iyo waxaan ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee bulshada inay u istaagaan sameeyaan taariikhdeena cusub ee ku dhisan adkaynta nabadgelyada geedi socodka dimuqraadiyadda ilaalinta midnimada qarannimada iyo isku tashiga dhaqaalaha mar walba Soomaaliyeey meel kastoo aan ku noolnahay ogow waa inaan isku tashanaa waxaan leenahay waxa aan annaga isku tashi aan ku helnaan leenahay wixii kale ee nalagu kabaahay markay ugu yartahay waana lagu abaal sheegtaa shalad sultaan saas idin yaalla maanta maad saan noo yeeshaan maanta maad maxaa ahay meeshaad soo istaagtaan laakiin waxa adigu aad samaysatay ee aad dhaqaalahaaga ku samaysatay ee dowladnimadaada dhexdeeda iyo maxaan ku rahay xayndaabkeeda aad ku dhisatay ku samaysatay waa waxa wax ugu mac ee lagu naaloodo waxaan ilaahay ka baryayaa inuu naga aqbalo cibaadada iyadoo ay bisha Ramadaan fooda inagu soo hayso cibaadada ugu fiican ee bisha Ramadaan dhexdeeda la galana waa inaad waajibka ku saaran cibaadada ka soo aad gudataa waa cibaado kale waxaan rajaynaynaa bisha Ramadaan inay noo noqoto bil shaqo bil dib u xoreyn bil dawlad dhisid intaba inay noo noqoto oo aan ku guuleysana rajaynaynaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo arrintaas naxariistiisana oo nagu waabayso
gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh guddoonka dhammaan kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa noo furayeen aad ayaad u mahadsantihiin guul ayaan idin rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.